ciidanka dabdamiska jamhuuriyadda Soomaaliland oo warkacayo Cabdi Fataax Maxamed oo ah howlgelinta guud ee ciidanka dabdamiska Soomaaliland ayaa saaka laba gaari oo ah kuwa dabdamiska ku wareejiyay maamulka gobolka Sool waxaana goobjoog ahaa barasaabka gobolka Sool maayirka degmada Laascaanood iyo xoghayaha dawladda hoose ee degmada Laascaanood wareejinta baawulkaasi waxa uu horeyntiiba ka hadlay Cabdi Fataax oo ah howlgelinta guud ee ciidanka dabdamiska Soomaaliland waxaan ka soo baxnay taliskii waxaan soo baxnay gobolka Laascaanood saan ciidankii ka sii howlgeliyay intii ciidanka loo toobarayo gobolka Laascaanood ee toobar ku jira 6 bilood ee toobarka soo dhamaysanayaan si aanay hawshii wax qabadkii meesha ciidanka dabdamiska aanay uga bixin waxaan soo diyaarinay ciidan inta ka sii shaqeyn doona midna gudoomiye iyo barasaab waxaan doonayaa ciidanka nagala wareegto وعيدا تليهودي جامع يو مدحي قاديدكا وآذن يسوقنا نقرأ شوقو لبدا سوا لبدا السركال يش لح السركالو كلا يلبدا قاري لما انقلبوا رموي ساريين sidoo kale waxa ayna dhankooda ka hadlay xogayaha dawladda hoose qadar gaas iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdi Xasiis Xuseen Tarwale bala salaan kunti maanta ay taariikhdu tahay 6 bishii afraad waxaa maanta lagu soo gaaray ciidankii dabdamiska iyo gaadiidkii gaarigii dabdamiska iyo booyadii runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta degmada Laascaanood ay hesho yeelato ciidan iyo gaadiid isu dhameystiran maanta waa 6 bishii afraad 2020 waxaan joognaa xarunta dawladda hoose ee magaalada Laascaanood waxaan halkan kala wareegnay hogaanka howlgelinta ciidanka dabdamiska qaranka labada baawur ee dabdamiska booyada iyo ciidankii ka shaqeyn lahaa labada baawur saad la socotaan ismihii xarunta dabdamiska ee magaalada Laascaanood gabagabay maraysaa markay dhameystiranta lagu guuri doona hadii lahaydmo ciidankiina wuxuu tababar ugu maqan yahay magaalada Hargeysa إن شاء الله يقول نبض قبض توبرك صور لما يستي بينوجو صانو قنطونان وحنا ما هنقنا مدحوينها تمرير السومالان مصبيح عبدي وحرون تلان تيان لسنتين وحيسقون ذاك سكها الله يترجها غيبت بوليس كقبل كسول عشان هذا حقوني. طب ده مسكو وغيب نبض قليل كمية ده وحي أي بد بعدين أيام تبغى وح أمريكا قوم كمية ده ويجي مركز سيجاري أنا جرا دي نقطة وانا ساعده. أنا سود وين هذا لا هد مبليس هان. وقدام بيتنا وحسنا هالكاستكها الله يبارس أبقى قبل كسول عبد الغني محمود شيرة. كنت مع أنتم مالوين هذا المباهنا وحالتها هاي ورنفور بكوي الله بس عملوا ترى هذا نحن كنت أدوق مهد علينا يا تليها إينا كنا ندمسك يبه ندمسك به قرنك أورنتي مع أنت سعد وصب حواجباتك يبلغاتك وفلي. runtii waa siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Musabbix Cabdi in adeegyada bulshadu noocyada kala duwan ee dawliga ay gaadho dhammaan gobolada Soomaaliland Sool maalinba maalinta ku xigta mashaariicdaas horumarineed ayaa soo gaaraysa runtii dabdamisku waa waxa ugu qiimaha badan waxaan xasuustaa maalinta maayir dawxada odagoy ay gubanaysa ninka aadan aad baan ugu mahad celinaya runtii kaligiis la galgalinayay maantana aadan u xad heshay قربات هالشرنتي الافتتاح مارشال بدعس 24 تي في Laascaanood.